assalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Adiga maa ii yeertay? Haa, anigaa kuu yeeray. Axmedow, horta maanta shir aad iyo aad u muhiima oo abaabulka hawsha arrimihiisa buliiska iyo amniga looga hadlaayo ayaan rabaa labadeenna inaan ka qayb galno saaxiib. Aadana u arrintaas inaad ka fiirsato way. Haye. Aniga intaan ifka jooga adduunyada noloshayda amni si looga shaqeeyo weligay ma aqaanin. Haye. Adiganiga ma roonid? Waa arrinta. Buliiska, aarmiya, ciidan iyo akoon iyo mushaar inta haddow isku haysto usugaa la rabaa dadka inuu u adeego. Haddow abaabul shiraadii arrin meel ku qabsaayo arrin ciidan sir waay. Maxaa afaare buliis dad kaloon wax ogeyn iyo odayaal ka quseeya ma ii sheegi kartaa? Waa arrinta. Buliis waa mid adduunka si aada looga yaqaan. Kow. Ummaddaanna ku weynoo ahmiyad gaara la siiyo inaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaa la rabaa saaxiibow ina keen. Aniga abadkay ma ammaanin buliiska. Axad aan hambalyayna yiraahdana waaga indhahayga ma saarin. Kow. Arladan dadka jooga inta aan ka aqaano kulli waas aragnaahay qofaan eed ka tirsayna aaminaysa buliiska adaa iigu horreysa. Mana loo ololeeya anaa aqaana buliiska si kastood u ammaanto. Kuwa abaalgudi maahe ka ilaasha naftaada. Waa intaas hadalkayga. Ee haddaad aqbalayso dadkan aagga xirteenya asgartan dabajeexa afka kaa geliyaysa isku aadina joog. Buliis waa midka amnigiisa ummaddan ku hurdaanee naf iyo maalba ilaalshoo lagu aaminay waaye. Eedo uusan lahayn ayaad u jeedin rabtaa mana kaa aqbalay. Erayadaad ku hadlaysa Axmedow qalad waaye. Anigaa ku maqlee dadka yay ku ogaan ee hadda intaan ku arkaya ku istaqfurulayso. Aan istaqfurulaystay arrimihiisa buliiska xaalla egood ka taqaan. Wax badan! Ilkaamaad jibisee islaamku soo dacaweysa. Maya. Armaa station buliisa arrin kaa gasha waagee midka oobiga jooga eedaha waa gudbaaya afkarad kuugu shaqeeya. Maya. Inaad aqaanin buliiska horta saas ku ogaaw. Awoodda guud ee buliiska ifafaalaha muuqda waa astaan nabadeed. Nabadeed. Mar haddaadan arkaynina inkiraysa wanaagga adna waa ku ogaaday. Ummaddaan horumarkeedii amnigaa ku dhibaaya. Laakiin saan ka arkaayo buliiska sanadkan ahlubaadilka goor dhow insha allahu dhammaan waa lasoo afjaraaye adna intii laga gaaray FM-yaasha ka caytan. Horta eedaynta buliiska mar haddaan ambaqaada ma istaagi lahayna irdaadiga ooda. Waa la soo afjaraana kuma aamusin laakiin inshaa allaahu dhammaan markaad tiraad iga raysa. Waa ku salaamaa saaxiib. War iga tag. Waryaa ileen dad lama aamino. Axmed, waxaan u haystay nin akhyaara oo amniga iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo waxaas dhan nin oo ku qanacsan oo ku fiican. Ileen waaba afmin shaar qaa'ina. Mar dambe bu ku salaami maayo naga tag.